barnaamijkan lagu gurfeynayay daryeelka iyo xanaanaynta hooyada xilliga uurka ay soo qaban qaabiyeen ardayda kulliyadda midwayfariga ee jaamacadda Gulise qaybteeda Burco ayaa si qoto dheer waxay ardaydu uga hadleen habka loo baahan yahay in hooyadu ay u ilaaliso nafteeda xilliga ay ku jirto xaaladda uurka. Taasi oo ay sidoo kale ardaydu soo bandhigeen cuntooyinka caawin kara hooyada waqtigaasi ee waxtarka u leh kana qayb qaadan kara dheelitirka nafaqada jirkeeda. Aanu hooyooyinka aanu uga caawino nafaqada iyo isaanu education ba ay ugu noqon lahayd ay wax uga baran lahaayeen wax role model u noqda kalaasada naga dambeeya oo dhan. Haddana hooyooyinka aanu u sharaxo vegetablesku waa tacagaaro sida saladka ay ka mid yihiin, baradhada, basasha ay ka mid yihiin, fruitskuna waa tamraha sida cambaha iyo afakaadada, banaanada, muuska, waxaasoo dhan ay ka mid yihiin. Marka 40% ayay hooyadu uga baahan tahay vegetableska, iyadoo 40% uga baahan bay haddana u baahan kartaa hooyadaasi extra iron ayay ka mid yihiin cuntada sida fishkii, chickenkii, hilibkii casaayikii cadaaba, sidoo kale grainiskii iyo siriyaaliskii cuntadii baalka lahayd ayaa iyadana ka mid a cuntooyinka muhiimka ah. Caanihii baa ka mid a waxaa la dhahaa waxyaabaha ay hooyada cunto ayuunka ilmaheeduna ka samaysma. Haddii aad wax dayacan cunto ama aad maxay tole istiraahdo xilligaad uurka leedahay isdhuub oo waxbaha cunin oo yacni yaad laaxin, waxaa dhici karta inay ilmahaaga aad dhaawac gaadhsiiso. Hooyo kastaaba maanta markaad aragto ama aad la kulanto iyadoo nafaqo daran baad la kulmaysaa, inta badan intooda ugu badan isma nafaqeeyaan, ismana daryeelaan, caruurtay ku jeestaan ay isku ilaawaan, ama maxay toolay kuwa dajeebkoodu fiican yahayba xataa caruurtay isku ilaawaan. Odhu markastoo ay uur leeday ay saragto inay uur leeday waa inay MCH-ka tagto, xanaanooyinkao kale tagto, waa inay xaaladeeda caafimaad la socoto iyo halka ay marayso xaaladeedu. Ducayga wuxuu ku saabsan yahay daryeelka hooyada iyo ilmaha iyo nafaqayntiisa, sidii hooyadu uur kale maxaan ku dhahdaa ay nafaqadeeda ugu dadaali lahayd ilaa iyo marka ay umusho, ay ilmaheeda u keergarayn lahayd, cunto nafaqa leh u cuni lahayd, sida ay isku leeday ilmaha kugu weynaanaya ayay hooyadii waxaa ku dhacaya dhiig la-aan, waxaa ku dhacaya nafaqa darro. Maamulka kulliyaddaasi, macalimiinta jaamacadda Gulise, waalidiin ka soo qayb galay munaasabadda iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa ka daran celiyay dadaalka ay muujiyeen hablaha baranaya cilmiga daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee jaamacadda Gulise oo ka makhraati kacaya tayada iyo aqoonta taalla jaamacadda faca weyn ee Gulise qaybteeda Burco. Ku faraxsanahay takare haddaan haddaba usoo noqdo qaybtii nutritionka. Marka la yidhaahdo iminka waxaa badanaan ugu batay aad u garanaysaan caruurta madaxweyne, caruurta madaxweyne ku dhalata madaxweynaanta oo dhabar ku daloolo, waxaana la yidhaahdaa marka la eego waxay ku badan yihiin meelo meeshay ka xigto Bari. Sababtay ugu badan yihiin waxa weeyaan, haddaanu eegno Bari ma cuno Bari waxaanu cunin cunnada akhtarka, laakiin waxaanu cunnaa cunnada hilibka iyo waxaanu cunnaa briiska iyo baastada. Kelmad reer Burcaya ama wixii kasii shisheeye lagu xantaa jirto oo ah nafar bilaa xashiishaysi, waxa weeyaan taas micnaheedu bilaa salad. Kelmadda meegta keliya laga helo folic acidkana waxa weeyaan waa cunnada akhtarka. Cilmigan ay inooga faa'iidayn waxaa ka mid ah sideebay hooyo caafimaad qabto, caafimaad qab ugu umuli kartaa, marka sideebay uga faa'iidaysan kartaa nafaqeynta ama ugu baahanta xilliga hooyada uurka way u nugushay inay xanuuno fara badan ay ku dhacaan mise waxyaabo badan. Xanuunada ku dhici kara waxay asiibi karayaan inay raad ay ku reebto nolosheeda. Waxaan leenahay jasaakumullaah khayr, halkaa ka sii wada wixii talooyin ahaa macalimiinta iyo takhaatiirtu ay siiyeen. Waxaan u mahadcelinayaa kulliyadda health science-ka, gaar ahaan midwifery-ga, weliba galaaska semester 8 oo caawa barnaamijkan soo diyaariyey. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin, waa barnaamij ladiga baahnaa oo caawa runtii faa'iido badan u yeelan doona bulsho badan oo markaa gobolkeenna iyo Soomaaliland guud ahaan joogta. Waa Maxamed Mataan Gabelaax, Aerial TV, Burco.